سأم الله محمد وحليه إلهي سبحانه وتعالى هين بد بعديو ليش أول وبها باي مامتا كل وحوى إلهي وحوى البعدو مريس أنا إلهي سبحانه وتعالى لنا هاي لكو حي سيما يا ولا الله يمسكي بتا بس عدين كي أشكر أهل كل عالي لدرها ليلة قليا كل وحوى إلهي ومي وحوى دنا إلهي أصادر دركا إلهي بد بعديو وحن إيشي غايا من مسؤول ماله ياله انت مسؤول خلقه بالتالي يا مجاها كوبا بأس مقبع مضح هيانا مقع لهم ويقماتي هذا بسكو بدنا لصومالية الزلالية ميلها مبكار بكتوا ورحمات تطبقنا دو كيسنا بخور تلقفنا وحنا أبا بكرتدو إلهي أبورا مسجرين هذا الكيس إذا قف كل ما تنسنا وحا أقوى كرت لها مرت المجر على شاء الله استخيرنا إلها بالبالي يعني إلها ما هذا سوى الإسكال كل وحنا من سنوين في لسعود بنتنا إلها من الجنة وبشارك عنك عقد ردشي وحي كدن بفالكاس إلهي جهنة وحا بشارك مع صاحر دبك ورتن دبك ودو أو الدنيا أولي بحسن أو الدنيا أبجع عشاء أبهل أه adoo soo adoo ku adoo dhaawacan ku arkay oo ka dhaqaaqaya oo nin mas'uul qaadaya wallahi aan ku dhahay ya isku badnaada Soomaaliya in Ilaahay subhanahu wa ta'ala u bixiyo majirto isku badnaada Ilaahay in ka cabsado Ilaahay in laga cabsado Ilaahay loo xirnaado nafta baaxi ma si ahaaneyso nafta ma u jeedin baaxi ma ahaaneyso nafta ma u jeedin maalin ay go'aysaa laamigii aan fadhiya meeshii ku soo badbaaday because we didn't say the mess kisa kama tagi karo ilaa leedan ku ogaado ama waa ku kordhiman kara ama waa ku kor noolaan kara meel la ku ogaanaya santigisi ama meesha taalo baa buurkiisa bisiya taalo asagi meed kisa yaalo aniga dafti u soo baxay sidaa ugu tagaya laamiga fadhiya aniga ilaaha subxanle waalidkay dadkay waxaa waay dhibaatada qof walba aan waalid ah waalidkayga waaye dhibaatada waalidintaas aan ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu dheef ugu bedelo intii waalida owlaadooda dhibata allah naxariisto intii waalida maanta meeshaas ku nafweysay ilaahay waxaa jannada ha geeyo intii noolna allaha badbaadiya mahad leh intii xanuunsan oo dhaawacna allaha shafeeyo soomaaliya isku badnaada wallahi midka midka ugu wanaagsanaas leedahay asoo ku arkaay bukaan dhaqaaqaya markaa dhaawacta dhiig baxa u dhimani ama jubku haysata adoo socodkii orday sidaa laga in muraayadaha lagaa xirana iska ilaaliya qofna weligaa ha ku tashan qof baahawi kartid caawi ilaahay dartid caawi meelaha babli gaalka iska ilaaliya iska ilaaliya qaraxa waana loo soo dhigtay in nala qaraxyaa la rabaa nala baadii dhalin haddaan nahay iska ilaali meeshan waata ambalaasna masoo garoos ambalaasna xaggee ku egta nin walba madax dadkiisa soo doona cabdi yaa adduuna lagu soo doona ku dhex dadka agtibayna miskiin yaa umaqan ilaaha umaqan ilaaha umaqan ilaahay yaa umaqan maskiin maskiin ilaaha umaqan cabdi bilaa lagu soo doona hadda aragtaan video muku aadinay laakiin cabdi bilaa lagu soo doona alla ilaahayo ilaahay xaggiisa alla xisaaba aakhira jirto nin caafimaad qabaa lakor buuxa oo lugihii wax ka xanuunsan kuwa dabaqi oo kasoo booda jug haysa kuwa meeshii dhaawac ah waa xafiirinaa mal mas-uul maataan magac maa leedaa lacag maa leedaa ha adani dabordisiya meeshaan ku jirta lasi ilaaliya lasi ilaaliya alilaahi hana ilaaliyo allah waa in jecla ilaahi ha ilaaliyo aniga asxaabtaydii waxaan qabo dhib ma jirto ilaahi waa i badbaadi ilaahi dayda hadduu ka dhiga xitaa ilaahi waxaan ka baryaa aakhira meel wanaagsan inuu i geeyo ilaahi meel wanaagsan inuu i geeyo ilaahay meel wanaagsan aan ka bari adeetayda ahaatana laakiin ilaahay waa ibadkaadii hadda alxamdulilah maka tagaay meedkaas wiilkaas ila socda ilaa ameer kusoo hobsado waalidka iska soo hobsado insha allah waa in salaamaya ilaahay ha in xafido silaalii meelaha iska ilaaliyo qof walba gurigiisa aku yacni ducaysta istiqbaalta leh badsada ilaahay inaa ibadkaadiyo insha allah